waxaan awood u marsii lahaa wiilkayga hadduuba nool yahay oo ilaahay ugu talagalay oo adduunka ku nool yahay inuu ula soo xariiro oo adiga xogtaada soo raadsado oo ula soo xariiro oo hadduu nool yahay aan arko hadduu dhintana hadda allah u naxariisto waa wada dhimanaynaa hooyadan soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay waxaa xanuun badan tilmaamo kala duwan in loo sheegayo wiilkeedii magaalo hebel ka shaqaystaa magaalo hebel uu joogaa magaalo hebel uu ku xiran yahay waa la dhacay xataa lacaga badana laga qaatay welina ma rajo dhihin laakiin anagoo lacag ka qaadan ayaan aniga iyo idinkaba caawin karnaa oo muuqaalka u sheergarey karnaa meelo badan u gaarsiin karnaa caawiya salaamu alaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed ee ilintir dad badan isu weydiiye fartan juga ay gaartay hadda way socotaa meesha mar isma jirtiin mar madowga oo baxa insha allah biidnillahi alkariim saaxiibadaan jecelnahay oo igu soo biro subscribe dhaaga mareyka farta muuqaalka shargaree meelada gaarsiiya facebook bagekana follow iyo like magdhaha aad ayaan idin jecelahay soo dhawo hooyo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay magacayga xabiibo maxamuud cali aan layidhaaha maama xabiibo maxamuud cali layidhaaha waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed ee ilintir intee naga soo booqatay waxaan kaa soo booqday xaafadda yaqshiid degmada yaqshiid xaafadde suuqa xoolaha suuqa xoolaha soo dhawow hooyo maxaa halkan u timid yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay waxaa halkan u imaday wiilkayga oo la yidhaha cabdiraxmaan macalin xasan waa curadkay waxa uu dhashay 84 wuxuu ku dhashay meel la yidhaaha baraawe wuxuuna kusoo barbaaray suuqa xoolaha aan kusoo koriyay wiilkaaga meeqa sanuu jiraa hadda meeqa sanuu kaa maqan yahay wuxuu uga maqan yahay sanadyadii waa isaga kaga darsoomeen wuxuu uga baxay maalinta ethoobiya baxday maalinta ku xigtay soomaaliya ka baxday dagaaladii haya macnaha markii ethoobiyana ay baxday kadib waa isagana iga baxay intuu aadaala wiilkaaga waa tahriiba uu yiri waa iga dhuntay markii hore wuu uga dhuntay markuu gaalkacaytiga uu ila soo hadlay wuxuu yihi hooyo dhinaca jabuutiyan ka baxa wax dhiba male sacuudigaan rabaa wiilkaaga ma guursado caruur ma lahaa ixaas hal wiilo iyaga tagay oo hooydiis oo kala tageen haye wiilkaasaan haystaa waayahay markuu baxayay wiilkaaga dad la socda ma jireen wax hadda aniga aan aqaano ma tabsani ma oga oo uga dhuunta baan ku iriba dad ba ima sheegin qabiilkiisa soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa anaka abgaalaanaha abgaalan rati abgaalan kanaha cid la yidhaaha waayahay aabbihiis ma nool yahay waa joog aabbihiis haya macalin xasan caliya la yidhaaha waayahay markii uu baxay oo idin soo wacay kadib muxuu idin sheegay wuxuu iga soo wacay meesha la yidhaahdo hadda markaas boosaasan ku socdaa uu yiri jabuuti hooyo waa nagula xiray waa kasoo laabtay waan soo laabtay boosaasa dhinaceedaan u socdaa lacagaan u baahanahay lacag ii soo dir uu yiri marka gabaraa ila socota lakeedaas lacag lambar gabdheed lacag kusoo tuuri maahaari lacagta uu kusoo tuura lambarkaagan kusoo tuura anay lambarkaygan kasoo tuurahaari lambarkaagaana kugu soo tuura wuu uga tegay jawaabta bamaanan helin inuu baxay uu doonta raacay inuusan raacin ma ii kala xaqiiqsana wax ii sheegamahay haya waa soo joognayo wiilka waa la waayey waqti badanaa la waayey aabbihiisay marka waxay soo wacday gabar afkan waqooyi ku hadlaysa waxay tiri macalin xasan cali ma lagu yidhaahaa buu yiri cabdiraxmaan macalin xasan ma taqaanayd ayay dhahdaa sidoo waan aqaanaa wiilkayga waaye meel ku sheego maya gabar baa igala tahriibtayo tasaaban ku weydiinaya taleefonka waa igu dimisay waa dhabagalay yuri markuu wadaadka uu sii dhabagala habeenka ku laabtay waxay yidhahda uri war inan baa igala tahriibtay baan ku weydiin raba anaga saasaa warkiis noogu dambaysay gabadhaas yidhi hadda meesha
فرصة أو أيضاً إذا تكتي مر دمبو يمن عيال إذا هي تري أيضاً يبت كويل ولا صعدتي ويل إذن أك أيا مشى المهرب كه أو عبد الرحمن مع الحسن ليرا أو قبيل كيس أبجاليها السعودة إيو يمن وتهريبية كيها جيبوتي ونشريو وحيو ليه باسبور جيبوتي نتوسا هذا وحيو جرا سعودي وصولا بنا قبلي بالي يسكر راتشين وواهي مجيو بيليري باي وحاسو لن واشاك ايوار واشاك ايوار سوسو كينو هيا واشاك ايوار مركا نكاس انو كون رول قال هادا قد كشنانا مهينو وبا انا قاد دوغنانا ليري مهينو نرول نكو مهينو مركساسا ايدي السؤال باي هايو ويل كاقا مقع لو يقينو نانا اسم لها كارلوس ليرا مقع عيسو دمسترنا عبد الرحمن مع الحسن ليرا وكارلس ومقع دير وكارلس كو مقع دير اوكي ويل كاقا انتا كدب مركا وحوك حنون بدن haddii uu ku daawanayo muqaalkan uu gaaro nool yahay oo sidadku sheegayaan meel uu joogo wax walba dhici kara maxaa hawada u marsi lahayd farayna waxaan hawada u marsi lahay wiilkayga hadoba nool yahay oo ilaahay ugu tala galay oo adduunka ku nool yahay inuu ila soo xariiro oo adiga xogtaada soo raadsado oo ila soo xariiro oo hadoba nool yahay aan arko hadoba dhintana hadda Allah u naxariisto waa wada dhimanayna waa yahay waa sax dadka soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd oo dareemi karo ma xanuunka ee maqnaanta wiilkaaga waxaan ka codsanayaa cid kasta ee Soomaali sheegta inay ninkaas meel qalla meeshii ku aragto ila soo xariiriso waan inaan saas u sii dhir badnayn waa baryar yahay ilmayga saga u gaaban saga u yar haddii loo jeedo dadkan kale waa dadka hiboon waa kala bax ilmaygu ilmahan gabadhaas ay ka mid tahay haddii wada waa cid la yiraahdo gaal jecel waan kartay wiilkaygana isku reer baan u ahayn magaca isku wadaagnay abgaalana ananka marka saasan ka codsanaya ummada Soomaaliyeed meel walba joogto ninkii yaqaana ama arkay uu ila soo xariiriyo oo ay ugu soo kaago waa lagu caawinaa waa lagu raadinaa hooyo munu sheegi kartaa taleefan number shaashada aan kugu qorno oo dadku ay kala soo xiriiraan waa haysta gabadhayda saaxiibta aan ugu mahay noo sheeg la marka gabadhay furaashan waa sidee tan yaafar taban lixdan isdeed lambarkaas shada lagu qoraa isaga laga soo wacaa hadii xog la helo marar qaar wax soo wacaa dad been ku sheegayo wiilkaagu waa xiran yahay intay ka baxday lacag soo dhiib haba layga qaatay haa hadda kor haba layga dhacay lagu dhacay tuuga jirto lacagti waa layga dhacay nimana nin iyo naag meel waxay ahay hadda ma helay saddex qofood ay ugu dhacday wiilkaas la xiray waa la soo deeyay la hadal nin islaameed la hadal leeyir askartii kama soo gudbi karnay lacagan ku soo famgareyn bixiya leeyir waa layga shubtay taleefanadan waa layga xirtay wax sameynaya hadii kiis noocaas aad la kulanto waxaad dhahdaa wiilkayga marka hore tusiya ayuu wiilkaaga la tusin aamin been la aniga ya cunugtaydaba waa aaminayo inaa lacagta bixiyo maya hadda kadib maya ma bixiyo insha Allah insha Allah bidnillaahi kariim insha Allah ilaahay baan ku xirnaanayna ma hadda urintana Allah u naxariista hadda nolol ina islaanka Allah ugu soo dhiibo ilaahay idinku soo hago oo inaad ii heshiin ilaahay idinka saadin kani karaamada si cisadaas Allah idinka soo waxaan jeclaanay inadoo faraxsan inaan ugu soo laabto insha Allah insha Allah bidnillaahi kariim hadda ilaahay ii qoro gudahanna muqaalkan barnaamijka baafinta badigob kooban Soomaalida elintir ilaahay waxaan ka rajaynayaa farxad inuu bedelo noolal rumowda rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan intaan dib u kulmayno nabad kaliya